iyadoo muddooyinkii u dambeeyay uu masjidka maxamuud cali bari geeyay magaalada ceerigaabo uu ka socday tartanka qur-aanka kariimka ee ardayda gobolka sanaag ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey isla masjidkaasi iyadoona abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankaasi waxaana munaasibaddii lagu soo gebagabeynayay tartanka qur-aanka kariimka ee gobolka sanaag ka soo qayb galay maayirka degmada ceerigaabo isuduwaa wasaaradda diinta iyo awqaafta madax dhaqameed culimowdiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay saleebaan axmed yuusuf iyo dr mustafa aw muuse oo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada tartanka qur-aanka kariimka tartanka ardayda waxa way isdiiwaan gelisay waxay kor u dhaaftay boqol ha yeeshee imtixaankii waxa u fadhiistay waxa weeye boqol arday tartanku wuxuu ka koobnaa sanadkan saddex waxa weeye mustawe arday ku tartamaysa shanta jis iyo arday ku tartamaysa shan iyo tobanka waxa weeye jis iyo arday waxa weeye qur-aankao dhan waxa weeye ku tartamaysa isugu jireen wiilal iyo hablo labadaba waxa weeye sanadka waxa weeye tartanka galay waxay dhammaayeen dhowr iyo labaatan waxa weeye mardeedrisod ardayga waxa weeye raqam waaxidka galay ama nambarka ugu horeeya waa suhayb khaliif siyaad jaa-isadiisuna waxa weeye kun iyo shan boqol oo dollar taasi waxa weeye sababta ka dambeysay inuu tartankana qabsoomo oo runtii uu noo galo marxaladii saddexaad kamid laad waxa weeye kamid mahadcelin ah waan mahadcelin dhammaan ardayda kasoo qayb gashay tartankan oo aan leeyahay dhammaantiinba way wada guuraysateen dhammaantiinba maadaama ku tartamayseen kitaabka qur-aanka kariimka waxaan mahadcelinayaa macalimiintii ardayda kusoo tacabtay mar labaad waxaan mahadcelinayaa dhammaan cid kasta oo dhaqaal ahaan ka qayb qaatay oo leh qurbajoog iyo qorqoljoogba hau banaanin qurbajoogu sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira culimowdiin madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo u mahad celiyay cid kasta oo ka qayb qaadatay tartankaasi gabagabadiina allah subxaanahu wataala waxaynu weydiinaynaa cid kastaoo ka qayb qaata tartankan inuu dembigiisa dhaafo ilaahay muraadkiisasan siiyo waxaan ahayn meesha ku furnaa ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa intii soo tacabtay iyo intaa wax dhigatay dxobaranaysa kuwa ay noqdaan dalkooda iyo dadkooda anfaca musaabaqatu raxma waxa weeye tartankii raxmadda ilaahay aynoo ku naxariisto qof kasta oo ka qayb galay ama dhaqaale ha bixiyo ama waqti ha bixiyo ama aqoon ha bixiyo ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jazaa-igada siiyo u qaadaan boqol baa tartanka galaa layidhi sabinada soo socda laba boqol iyo ha galeen meel la kala joogsadaba ha la waayo xaafidi qur-aan ha la wada noqdo sidaasaynu ilaahay ka baryaynaa gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada ceerigaabo ismaaciil xaaji nuur oo soo jeediyay inaan laga daalin dhiirigelinta ardayda qur-aanka barata gunaana u ducaynaynaa maxamuud cali ismaaciil bargeeye oo halkan isagu muu samaysa noloshiisii intii uu joogay ubadkiisaa sameeyey masjidkan ubadkiisaa sameeyey macadka ubad khayrka buu ka tegey allah barakayaan leh isagana ilaahay jannada ha geeyo ubad khayrkabana allahna ka reebo ku dhigeenba gunaanadkii munaasibaddan tartanka lagu soo xidhayayna waxaa halkaasi ardaydii kaalmaha koowaad labaad iyo saddexaad ka galay tartanka qur-aanka kariimka loo qaybiyey lacag gaadhaysa lix kun oo dollar iyadoona ardaygii kaalinta koowaad galay soddonka jis la guddoonsiiyey lacag dhan kun iyo shan boqol oo dollar cabdiraxmaan axmed ilsar star t v magaalada ceergaabo